waxaan rabaa horta waddankan soomaaliya waa waddan islaam ah, sharciga la samaynayana waxaa loo sameeyaa shacabkan islaamka in lagu dhaqo. waxaan rabaa qodob ka mid ah qodobada wasiiradda ay soo gudbisay siduu u hadlayo. qodobka afaraad, xukuumaddii hadda dhacday soo ansixisay oo wasiiradda soo gudbisay siduu u qoran yahay, bal aan fiirino, aan dhegaysano. horta ummadda soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin. hadallada qaar xitaa siiqada loo qoro in laga fiirsadaa fiican. qodobka afraad sidaanu u qoran yahay, bal ila dhegaysta. qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharciga wuxuu dhahayaa qof kasta, qof kasta gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan, yacni qof kasta, qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan akhriyo laakiin waa xishoonayaa, laakiin waa akhrinayaa, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, koma dhegaysta, hadda dhegaysto, koma soomaalidu way ka xishootaa futada, koma ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba, dhegaysta marka faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. shuruuddu ku xiran waxaa waaye inuu ogolaado, shuruudda keliya ku xiran inuu ogolaado waay. hadduu ogolaado iyadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu ogolaado itminis ma aha, dembi maaha. waxaa fiirisaan marka shareecada islaamka ma ogola. waxaan rabaa xildhibaanada inay si fiican u dhegaysato, soo jeesitaan rabaa. xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa, waddankan waa waddan islaam ah, shuruucda la samaynayo waxaa loogu talagalay shacabka soomaaliyeed in lagu dhaqo. waddankan diin ayuu leeyahay, laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaankay ku soo dareen, waxaan waafaqsanayn yacni shareecada islaamka ah iyo maqaasideeda sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. marka kan wuxuu fasaxa, kan wuxuu fasaxa u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanu fasaxaya, wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda waxay soo gudbisay inaan laga akhrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan akhrino aan caddayno. waxaan idiin sheegayaa dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waay sharciga loo keeni waayo. waxaan idiin sheegayaa sharcigaasi guddiga hawshaan u xil saaran in badanaan ka wada hadalnay waxteedi kale hal qodobaan idiin caddaynayaa. sharcigan xukuumadda markay ansixisay, xukuumaddii hadda dhacday, culimmada soomaaliyeed oo dhanaa ka hadashay waxay yidhaahdeen qaarkood dadka sharcigan soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen inayna islaam ahayn. sidaa daraaddeed waxaa loo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddi asaga madax uu yahay oo culimaaudiinka soomaaliyeed dadka la yaqaano ay ka mid ahaayeen. waa laga soo shaqeeyey sharcigii, wasiiraddaa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabnaa sharcigan in la saxo.
wasiiradu waxay tiri wixii aan soo qortay kaliya ayaa xukuumadda laga ansixinayaa. Wuu ka soo gudbay, waxaan fariisinay guddiga joogtada sharciga markuu noo soo gudbay, waxaan fariisinay guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka, waxaan tusnay, waxaan ku dhahanay qodob dastuuriga ayaa wuxuu dhigayaa in waxaan waafaqsaneen yacni shareecada Islaamka iyo maqaasideeda aan sharci noqon karin, xukuumaddiina waxaanay soo gudbisay, maxaan ka samaynaa? Guddiga joogtada waxay soo jeediyeen inaan xukuumadda dib loogu celin, ee guddoonka baarlamaanka uu qaato in sharcigan la hagaajiyo. Guddoonka baarlamaanka mas-uuliyaddaasuu qaatay. Waxaan wacnay culimmadii Soomaaliyeed oo aan islahayn shareecada Islaamka si fiican ay u yaqaanaan, oo weliba ku xeel dheer keliya ma aha shareecada Islaamka, qawaaniinta kalena bartay culimmo la yaqaano oo magaaladan Muqdisho iyo meelo fara badan laga yaqaano. Culimmadii dhowr maalmooda lala fariistay, waxaan u yeernay sharci yaqaanadii ee golaha shacabkan u yeernay, waa la wada fariistay. Culimmadii iyo sharci yaqaanadu way fariisteen, waa la saxay, dokumenti ay soo diyaariyeen. Dokumentiga ay soo diyaariyeen, ra-iisul wasaaraha waxaan ku niri dokumentigan waxaa soo diyaariyey dad la yaqaano oo sharci yaqaanaa iyo culimmadii Soomaaliyeed. Wixii khatarta ah ku jirayna waa laga saaray, ee waxaan rabnaa wasiiradda faraha laga saaro ee ha ku soo darto xukuumadda mar labaad ka soo celiso. Haddana ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi awood uma lihin wasiiradda inay qaadato ay wax ku soo darto. Idinka la saayidaysaan yeela, waa la soo noqonay. Kalfadhiga markuu furmaya, haddana waxaan u yeernay guddigii joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddigii haddana su-aalaan weydiinay, waxaan ku niri dokumentigii culimmadii iyo sharci yaqaanadii golaha shacabka ay soo diyaariyeen xukuumadda markaan u gudbinay, xukuumaddii waxay tiri idinku unhaad saad ka yeelaysaan ka yeela, maxaa talaa? Guddigii joogtada waxay soo jeediyeen, waxay yidhaahdeen sharciga sida xeroosaadku uu qorayo ama dastuurku buu qorayo, maadaama aan awood u leenahay golaha shacabka ee baarlamaanka awood uu u leeyahay in uu ka bilowdo sharci, sharciga xukuumadda ay soo gudbisay ha la joojiyo, waxaa la yidhi ha ka bilowdo sharciga golaha shacabka, ka bilowdo sharci ayay soo diyaariyeen guddigii ee loo diray hawshaasi, ayagoo haddana kaashanaya sharci yaqaanadii iyo khibraddii hore ee dokumentigii la soo diyaariyey. Aan rabnaa marka xildhibaanada mid inay ogaadaan waddankan waa waddan Islaama, shuruucda loo sameeyana dowladdan Islaamka ayaa lagu dhaqayaa, ee dowlado kale laguma dhaqaayo. Convention way jiraan oo annaga aan la galnay, aan ka midnahay, aan wada saxayna ama treatisajin, laakiin ogaada convention-ada iyo treatiska waxaa ka weyn diintaa ka weyn, diintaa ka weyn. Haddaad akhrisaanna waa arki kartaan maxaa la yidhahdaa charter-ka akhriya oo United Nations-ka, waxaan diintaadi ogoleyn qof kasta faasaxiixaysid mala. Waxaan rabaa marka qodobkan uu nuu soona noqday, in badana waa ka xishoonay inaan saas u fasirno, because waxaan nacaynay, waxaan akhlaaqda Islaamkana ku fiicneen, aana ku fiicneen dhaqanka Soomaalida inaan halkan ka sheegno ayaan nacaynay. Laakiin ilaa hadda dadaa daba jooga, waxaan ku soo gebagabaynaa hadalkayga. Sharcigaasi wuxuu la yaalaa guddiga, waxaana rabnaa dad fahamsan hawshaasi inay galaan, oo waxaan u baahannahay sharcigaasi in maxaa la yidhaahdaa sida ugu munaasabsan ummaddan loo soo gudbiyo.